mangi ayaa mar kasta shaqada ka soo bixi jirtay isaga oo sakhraansan wuxuuna ka shaqeeyaa qodista meydadka iyo xubnaha dad la dilay ee ku aasan xabaal gacmeedyada laakiin waxay ugu weyneed ee naxdintiisa kadib markii subaxdii uu helay meydkii mid ka mid a saaxiibadiisii ay aadka iskugu dhowaayeen isaga oo qoortiisa si aad ah loo maroojiyey oo madaxiisa iyo jidhkiisu ay u kala marooraan laba jihooyin oo iska soo horjeeda dhimashadan gacan ka hadalka ah ayaa ka cadhaysiisay mangi isagoo hore u soo saaray meydadka dhow caruur ahaa xaaladdan kalafsan ayaa ka turjimaysa tirada meydadka dadka la dilay oo sare u sii kacday ee haysata bulshadan ku nool xeebta kenya iyadoo hogaamiyaha wacdidiimeedka ee xag jirka ah bowl mackenziya lagu eedeeyey inuu faray xertiisa inay gaajo u dhintaan siday u helaan fursad ay kula kulmaan ilaahooda dhowaan mangi wuxuu sheegay sawirka soo noqnoqday maskaxdiisa ee jidhka saaxiibkiis oo la gooyey ayaa marnabo maankayga ka baxayn marka aan soo jeedo wuxuuna intaas sii raaciyey wuxuu u dhintay oo loo dilay si naxariis daran horaantii sannadka ayaa waxaa qolka meydadka xubnaha iyo jidhka dadka sida xun loolaayey mid ka mid ah xasuuqii ugu dhimashada badnaa ee la xidhiidha dadka u dhintay caqiidada diimeed ayaa ugu yaraan afar boqol iyo lix iyo soddon meyd ah laga soo saaray tan iyo markii ay booliis ku weerareen kiniisadda caalamiga ah ee gornayus oo ku taalkeyn cidlo ah oo qiyaastii toddobaatan kilomitir u jirta bartamaha magaalada xeebta ah ee malindi toddoba iyo toban bilood kadib qaar badan oo ka mid ah dadka deegaankaas ayaa weli ka argagaxsan wixii dhacay in kasta oo ay jiraan digniino soo noqnoqday oo ku saabsan hogaamiyaha kiniisadda baaritaano lagu sameeyey in ka badan boqol mayd ah ayaa muujinayay dad u dhintay gaajo ceejin neef qabatin iyo dhaawacyo ka soo gaadray walxo aan afka lahayn sida faashka iyo iyoqaarta oo lala dhacay shukran karisa mangi oo ah nin xabaalo qodayaasha ayaa sheegay in uu rumaysan yahay inaan weli la helin xabaalo wadareedyo kale ugu yaraan lix boqol oo qof ayaa lagu soo warramayaa in lalayahay sida ay sheegtay laanqaybta cas ee kenya abol iyo kob iyo sgashan kamida ay yihiin carur na mimi kitu sita sahau katika maisha yangu yani niliona watoto zaidi ya kumi bugs kwenye kaburi moja She stay here for the whole weekend for january then she go back there and she told me when it reached March, i will come back then i will not go back there again then, that it was the end of me to see her kitu niliona kwa makenzi hata likuwa sikoradinaho ni wale watoto wale watoto kuambiwa wafunge hadi wakufe mimi nilisikia roho yangu nilisikia huzuni nikasema mi sitaweza hii si kitu kizuri ni kama kuwa